maanta waxaynu qaadanaynaa runtii erey aad u muhiim ah. Haddaad doonayso inaad kor u qaaddo xirfadaada luqadda Ingiriiska, ku soo biir fasalada aan bilaabi doono bisha Janaayo ee sanadka cusub 2026 hadduu Alle idmo. ereygaas oo la whose luqad ahaan waxaa la asagu wuxuu ka tirsan yahay qaybta la relative pronouns waliba markuu dhexda ku jiro oo laba jumlad isku xiriirinayo oo qofku waxa leenaa jumladda hore uu dambeeyo tusaale ku siinaya marka tusaale ahaan waxaa tiri kani waa nin, this is a man, this is a man, kani waa nin. haye caruurtiisu, his children, caruurtiisu are good, waa kuwa fiican. his children caruurtiisu are good, waa kuwa fiican. marka waxaan rabnaa inaan jumlada isku xirno. waa laba jumladood oo kala madax banaan ay ahaayeen inaan halkan inaan rabaa. marka la isku xirayo marka jumladaha noocan oo kale ah waa in ereyga jumlada u dambeeyo oo lahaansho muujiya. waayo hadhow kanuu bedelaya asaga midkaa lahaanshaha u taagan ayuu bedelayaa hal jumladuna ka dhigayaa. marka waxaa leedahay this is a man, kani waa nin, this is a man, kani waa nin kaasoo caruurtiisu, whose children, kaasoo caruurtiisu, whose children, kaasoo caruurtiisu, whose children are ay yihiin good, kuwa fiican. whose children, kaasoo caruurtiisu are ay yihiin good, kuwa fiican. marka saasoo badanaa marka isku xiranaysa laba jumladood oo midda dambana uu ka bilaabanayo erey lahaansho ah sida his wixiisa, heer waxeeda, their waxooda. marka histi iyo theirti iyo heerti intaa bixiso ayaad waxay isticmaalaysaa erey la dhaho marka whose ay isticmaalaysaa. jumlad kale aan ku siiyo oo qof dumar ah tusaale ahaan waxaad tiri this is tani waxaa weeye a princess, amiirad. this is a princess, tani waa amiirad. haye aabaheedna, her father, aabaheedna is wuxuu yahay a king, boqor. aabaheedna waa boqor. waxaa rabtaa marka isku keento labada jumladood inta maxaa ku yeela marka aabaheed. hadhow marka waxaan rabnaa isku xir labada jumladood annagoo ka tegayna ereyga lahaanshaha. waayo ereygan whose wuxuu u taagmayaa lahaanshihii iyo isku xiriirintii baa saa isku haya jumladda. wuuna isuu ka xiriirinayaa wuuna lahaanshaha qofka horna uu leeyahay waxna uu sheegayaa. oo ingiriiska wuxuu yaqaanaa relative pronouns uu ka mid tahay magacyaalada wax xiriiriya. tusaalaan ku siinaya marka okay maxaa tiri this is tani waxaa weeye a princess, amiirad. marka taasoo aabaheed marka heerta aabaheed maaho whose father, taasoo aabaheed is uu yahay a king, boqor uu yahay. marka waxaan eegaynaa marka hadda casharka buu ku yaalo isu u yaalo si markaasi aan u aragno jumlado fara badan oo ereygan la gelinayo. okay casharka waa kan waa language practice waaye. we anagu sometimes mararka qaar use waxaa isticmaalnaa whose ereyga la dhaho in the place of bedelkii his or her and their aa la isticmaalaya to talk about say uga hadlaan something shay which belongs to uu leeyahay somebody, qof uu leeyahay. for example tusaale ahaan we can say waxaan dhihi karnaa ayada sidoo kale he is a mechanic, isagu waa mechanic. his work shaqadiisana is always good, had iyo jeer way fiican tahay. or ama waxaan dhihi karnaa he is a mechanic, isagu waa mechanic. marka hisaan bixinaynaa whose work kaasoo shaqadiisu is always had iyo jeer good, ay fiican tahay. she is a well known journalist, waa saxafiyad aada loo yaqaano. her articles qormooyinkeeda help waxay ka caawiyaan people dadka to understand inay fahmaan politics siyaasadda. or ama waxaan dhihi karnaa she is a well known journalist, waa saxafiyad aada loo yaqaano. whose aan qaadana heeraan bixinaa marka whose articles taasoo qormooyinkeedu help ku caawiyaan people dad ku caawiyaan to understand inay fahmaan politics siyaasadda. haddaba right qor baa lagu yidhi one sentence hal jublad used adoo isticmaalayo whose adoo isticmaalayo. mid koowaad ayagaa noo sameeyey he is a teacher, isagu waa macalin. all his pupils dhammaan ardadiisu past waxay gudbeen their examination imtixaankooda. maxaa leedahay marka
He is a teacher whose pupils kaasoo ardaydiisu marka all dhammaan past ay gudbeen their examination imtixaankooda. Layliyada aan ka shaqeyna marka waxaa lagu siiyey Najib is a farmer. Najib waa beeraale. His maize galeydiisu is growing waxay u koraysaa very well si fiican this year sanadkan. Marka waxaan leenahay Najib is a farmer waa beeraale whose maize kaasoo galeydiisu is growing ay u korayso very well si fiican this year sanadkan. Waxaa lagu yidhi Asha is a fruit seller. Caasho waa qudaar iibiso. Her fruit qudaarteedu is always had iyo jeer very fresh waa mid aad fresh u ah. waxaan leedahay un Asha is a fruit seller. Her ayaa bedelaysaa marka hal jumla ka dhigaysaa marka whose fruit taasoo qudaarteedu is always had iyo jeer ay tahay very fresh mid aad fresh u ah. He is a footballer. Isaga waa nin kubadda cagta dheela. His team kooxdiisuna one waxay ku guuleysteen the cup koobka last year sanad hore. waxaad leedahay marka he is a footballer waa kubadda cagta nin dheela isagu whose team kaasoo kooxdiisu one ay ku guuleysatay the cup koobka last year sanad hore. Number 4 waxaa lagu yidhi Amran is a health worker. Amran is a health worker waa shaqaale ka shaqeeya caafimaadka. Her daughters gabdhaheeduna are also nurses sidoo kale waa kalkaaliyaal. marka waxaa leedahay Amran is a health worker waa shaqaale ka shaqeeya caafimaadka. Whose daughters taasoo gabdhaheedu are also sidoo kale yihiin nurses kalkaaliyaal. Sulaiman is a student waa arday. His exam results natiijooyinkiisa imtixaankuna are very good aad bay u fiican yihiin. Sulaiman is a student waa arday whose exam results kaasoo natiijooyinkiisa imtixaankuna are very good aad u fiican yihiin. Number 6 waxaa weeye Anna is a woman waa haweeney from kasoo jeeda Italy. Hersan wiilkeeduna lives wuxuu ku nool yahay in Gabiley. markasta waxaa la rabaa in aad la aado marmar waxaa weeye ereyga laga hadlaya haddii uu qofku uu leeyahay haddii xagga hore uu jiro magac hore daba dhigaysaa. ilaa hadda jumlada laba Italy oo dambayso whose lama dhigin Italy wax ma laha moogtan Anna iskale. marka waxaa leedahay Anna whose son kaasoo wiilkeedu lives ku nool yahay in Gabiley is a woman waa haweeney from kasoo jeeda Italy aan leedahay marka. Mahdi is a farmer waa beeraale. His goats arigiisa ama riyihiisu run away way ordeen yesterday shalay ordeen. Mahdi is a farmer. Mahdi waa beeraale whose goats kaasoo riyihiisu run away ordeen yesterday shalay. Burhan is a boy. Burhan waa wiil. His ancestors kaasoo awoowayaashiisu lived ay ku noolaayeen in Mecca. Burhan is a boy marka whose ancestors kaasoo markaasi awoowayaashiisu lived ay ku noolaayeen in Mecca. Layla is a business woman. Layla waa haweeney shaqaysata. Her hotelkeeduna is famous waa hotel caana. Layla is a business woman waaye whose hotel kaasoo hotelkeedu is uu yahay famous mid caana. Haweeney gabadha la dhaho is an Arabic teacher waa macallin Arabic dhiga. Her pupils ardaydu speak waxay u hadlaan very good Arabic aad u fiican ay ku hadlaan. Her pupils ardayda yaryar her pupils ardaydu speak waxay ku hadlaan very good Arabic aad u fiican. waa sameynaa marka haweeney is an Arabic teacher waa macallin Arabic dhiga whose pupils taasoo ardaydu speak ay ku hadlaan very good Arabic aad u fiican. waaye wax badan aan iskala shaqeynay leeliyo badan aan ka shaqeynay muhiimaddu waxaa un weeye marka aad aragto laba jumladoo kale madax bannaan oo mid daba lahaanshaha qofka hore inuu wax leeyahay sheegayso waxaa sameynaysaa markaasi lahaanshahii history base taalay ama heertii taalay ama deertii taalay ama awartii taalayba wixii meesha yaalay oo lahaansho ah waxaa bedelaya whose marka waxay ku qabanaysaa laba shaqo marka laba jumlada isku xiriirinayso waa relative waaye xiriiriye waaye magacaasna idaa u taagan haddana waa pronoun marka saasay marka waxay ku tahay relative pronoun magacyadu wax isku xiriiriya marka casharkeenu runtii muhiimad gaar u lahaa inta laga gaaray casharka xiga waxaan idin leeyahay wabilaahi tawfiiq.